بسم الله aad u mahadsan tahay maanta golaha wasiiradu waxay ansixiyeen laba sharci oo muhiim ahaa oo run ahaantii qaranka muhiim u ahaa sharciga koobaad wuxuu ahaa sharciga dhismaha hay'ad socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo horey uga tirsanaan jirtay ciidanka booliska Soomaaliyeed deetana laga dhigay wax ka tirsan wasaaradda amniga horey waxay ugu shaqeyn jirtay xeer maanta waxaa golaha wasiiradu marsiiyeen sharcigeedii wuxuuna mari doonaa golayaasha kale ee dhiman haddii la yiraahdo waxaan rajaynaynaa haddii uu sharcigaasi ka gudbo golayaasha kale inuu wax badan oo horumarin ah ay sabab u noqon doonto waajibaadka hay-addu ay leedahay u fudayn doonto haddii la yiraahdo sharciga labaadna wuxuu ahaa sharciga socdaalka dalka 63-dii ayuu ahaa xeerkiisana 66-dii la sameeyey waa garan kartaa marka sharci xilligaas la sameeyay oo xaaladaha aragtay qaabkii dowladnimadu isbedelay xaalada cusub ay dalku kusoo kordheen xuquuq badan oo xilligaas aan jirin ay maartay caalamku kusoo kordheen sharciyadii qaxootiyada iyo heshiisyada qaxootiga iyo waxyaabaha xuquuqda insaanka iyo la xiriir oo dhan ay ka dambeeyeen maanta sharciga ay golaha wasiiradu sharci socdaalka ay golaha wasiiradu ansixiyeen dhammaan waxaa ku jira xalaali wixii ka hor ka maqnaa oo ugu badan xuquuqda insaanka iyo xuquuqda qaxootiga uu leeyahay iyo socodka iyo xaaladaha amniga dhammaan ayaa ku jira waxaan rajaynaynaa isagana inuu tagi doono golayaasha kale ee dowladda oo aan rajaynaynaa iyaguna inay gudbiyaan baahi weyn ayaana loo qabay run ahaantii sababtoo ah dhinaca xaaladaha amniga ee caalamka kusoo kordhay hadda isku socodka oo sidii hore ka ballaaran Soomaaliya oo maartay markii hore ta ahayd dowlad maartay military ka jirtay aad u xadidna socodka oo hadda aad socodkeedu u badan yahay waxa soo kordhay socdaalo sharci darro ah oo maartay iyaguna caalamku soo kordhay gaar ahaan geeska Afrika waxa soo dhan sharcigaas ayaa lagu nadaamin doonaa hadii la yiraahdo aad iyo aadan ugu faraxsanahay maanta tilaabada golaha wasiiradu ku ansixiyeen labada sharci ee muhiimka ah